بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن ده وديال ملك استوى الجوكتان هل كانوا مرقات التي في كسر دواد البرنامج كنا فلان قين تحقت عالمك وسدح دبشة في براي سنة كلا بكون سدح لباتن ومالين جماعة برنامج كنا قيبتا وحنو كأي جدنا ميو دجال كي سو سوء علينا يا ترتن كهوب كنوجلير كأمريكا كيروش ك واربحين حساب بدن أرين عيب بدن تعبان إذا أيان إذا كوجه الناية مركل السور دوادة دعوة دا فضلا هدي عن نقول عصبتين نقول صوبيرو قناة كسبسكرايب نصار فرق جنب si aad unoqoto daawadeenna ugu horeeya mahadsanid barnaamijka ayanu gudageleynaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isa soo taraya waxyeelada ka dhalan karta dagaalka ruushka ee ukrein iyadoo dhowaan uu gaaray heer uu qof walbaa ka cabsi qabay inuu saameyn ku yeesho tartanka hubka nukliyerk ah ee udhexeeya ruushka iyo maraykanka wargeyska wall street journal ayaa sheegay in wasaarada arrimaha dibadda ee mareykanka ay ku wargelisay koongareska in ruushka uu joojiyo baaritaanada labada dhinaca ee goobaha nukliyerka taas oo xadgudub ku ah heshiiska star trie ee istaraatiijiyadda hubka nukliyerk dhinaca kalena khubarada ruushku waxay xaqiijinayaan in siiwadida in washington ay hubsiiso kiif ay noqon doonto caqabad hortaagan moscow inay dib u bilowda wadahadaladii washington ee ku saabsanaa mustaqbalka heshiiskaasi ruushka ayaa kadigay dhowr maalmood kahor in heshiiska keliya ee ka haray xakameynta hubka nucleyer ee maraykanka laga yaabo inaan dib loo soo cusbooneysiinin sanadka laba kun lix i labaatan sababo la xiriira waxa uu arko iskudayga mareykanka ee ah inuu ruushka bado guuldaro istaraatiiji ah kuna aadan dagaalka uu kula jira ukrein bilowga heshiisyada ruushkaiyo mareykanka waxa ay haystaan boqolkiiba sagaashan madaxyada nucleyerk aduunka hubkan waxaa gebi ahaanba xadiday heshiisyadii hore oo uu ku jiro news stard heshiiskan oo dhaqangalay kunislamarkaana dib loo soo cusbooneysiiyey sanadkii kuwaxaana la gaarsiiyey ilaa februaayo kuheshiiska cusub ee stard ayaa dib usoo celiyey iskaashiga iyo hogaanka wadajirka ah ee ka dhexeeya moscow iyo washington ee ku saabsan xakameynta hubka nucleerk iyo dhimista tiradooda runtiina wax badan oo horumar ah ayaa laga sameeyay arrimahan heshiiska waxa uu ka hadlayaa gantaalada riddada dheer iyo kuwa isaga gudba qaaradaha wuxuuna heshiiska keexay in hubka nucliyerk ee labada dal ee qaaradaha isaga kala goosha aanu ka badneen toddoba boqol oo madaxyada nucliyerk ah ee saldhigyada dhulka ah iyo kun iyo shan boqol i konton gantaalada nucliyerk ah oo uu ku jiro maraakiibta quusta iyo kuwa istraatiijiga ah ee duqeymaha hawada kani waa heshiiska keliya ee ka haray xakameenta hubka nucliyerk ee udhexeeya labada dal kadib markii ay ka baxeen laba kun sagaaliyo tobankii heshiiskii dhexdhexaadinta hubka nucliyerk ee ay kala seexdeen sanadkii kunsaaal boqoltoddobyosieetanki in ka badan sanad ka hor madaxweynaha maraykanka joy bedden ayaa soo jeediyay in heshiiska lagu kordhiyo shan sano oo kale taasoo ruushka uu soo dhaweeya heshiiska wuxuu dhigayaa in labada dhinacba ay sameeyaan siddeed iyo toban kormeer sanadle ah oo lagu sameeyo saldhigyada hubka nukliyerk marka lagu daro xog isdhaafsiga si loo xaqiijiyo uu hogaansanaanta shuruudaha heshiiska in la ilaaliyo wixii soo haray inkastoo mowqifka rasmiga ah ee ruushka uu xooga saaray muhiimada heshiiska waxay u aragtaa inay lagama maarmaan tahay in la abuuro shuruudo ku haboon in laga wada hadlo mustaqbalkiisa sidaasi darteed moscow waxaay caddaynaysaa sababaha dib loogu dhigay shirkii loo qorsheeyey ee guddiga la talinta labada dhinac kaasoo lagu qorsheeyay kaahira bishii novembar ee lasoo dhaafay muddo aan la cayimin so, dhinaca kale cilmi baaraha arrimaha caalamiga ah dimitri babig ayaa meesha ka saaray heshiisyo cusub oo dhanka xakameynta hubka ah oo oh, dhex mari doona maraykanka iyo ruushka mustaqbalka dhow sida uu sheegay labada dal ayaa mar kala galay marxalada koowaad ee tartanka hubka iyadoo taasi laga duulayo ay adkaan doonto in lagu heshiiyo wax kasta oo oh, sharci ah oo oh, xadidaya mudada gaaban ama dhexe dimitri oo wareysi siinayay al-jaziira ayaa intaasi ku daray inay wanaagsanaan lahayd in xoogga la saaro sidii loo ilaalin lahaa heshiisyadii hore sababtoo ah heshiiska start ayaa si dibyar looga badbaadiyey masiirka heshiisyada kale ee washington uga baxday hal dhinac waa sida uu hadalka u dhigaya waxauu intaasi ku daray marka loo eego inay jirto in ruushka dagaal aan toos ahayn uu kula jiro maraykanka marka loo eego xiisada yukrein ay adag tahay in la sameeyo dhaqdhaqaaqo diblomaasiyadeed oo laba geesooda waxaa intaasi dheer waxay noqon doontaa wax la yaab leh in la wada fadhiisto oo laga hadlo heshiiska start xili washington ay sii wado hubka ay siinayso kif waxayna taasi si weyn kor u qaadeysa carada ka imaaneysa ruushka iyadoo kif la siinayo hubka ridada dheer ee casriga ah iyo nidaamyada difaaca hawada sare kala soocidda start iyo ukrain dhinaca kale steve beber oo ah kabiir ku takhsusay arrimaha yurub iyo hubka dhigista oo ka tirsan macadka bronks ayaa rajeynaya in moscow ay fahmi doonto in labada dhinacba ay leeyihiin danoxad dhaafa oo ay ku xadidayaan tartankooda nukliyerka gaar ahaan marka xiriirka ballaaran uu xumaado isagoo la hadlaya aljazeera beber waxauu intaasi ku daray in tani ay ahayd aragtida labada dhinac ku dhowaad konton sano ka hor laakiin kremlinka ayaa hadda sida muuqataa sababo la xihiira madaxweyne putin oo ku mashquulsan ukrein codsiga heshiiska stard cusub waxa ay ku xiran tahay taageerada maraykanka ee kief tanina ma xaqiijin doonto hadafka putin sida uu tilmaamay dhankiisa falanqeeyo siyaasadeed sergia bersanof ayaa tilmaamaya caqabado dheeraada oo ku wajahan la socodka iyo kormeerka howlaha ay sababeen cunaqabateenta reer galbeedka ee ka dhanka ah ruushka sida ilaalo la-aanta hawada caadiga ah iyo iska indhatirka codsiyada ruushka si loo xaqiijiyo suurtagalnimada in diyaarado ay la socdaan kormeerayaal iyaga oo sii maraya hawada sare ee wadamada socdaalka iyo dhibaatooyinka fiisaha inta lagu guda jiro safarka waxa uu sheegay in kooxaha kormeerka ee maraykanka ay aada u daneynayaan in ay howlo sirdoona ka sameeyaan dhulka ruushka iyaga oo ku qarinaya indhe indheen tanina sidoo kale waxaa la tixgelin karaa dhinaca ruushka marka ay ka go-aansanayeen in ay wada xaajoodyada sii wadaan sida uu qaba ra-yigiisa dhanka kale zerde berzanof ayaa ku doodaya in heshiiska star aragti ahaan uu sii shaqayn kara xitaa xaaladaha hadda jira waa haddii dhinacyada sii wadaan inay iswadaarsadaan hogeysiisyada iyo macluumaadka guud ee fog baidan ma haysto wax doorasho ah safiirkii hore ee maraykanka u fadhiyay ukrein <simitation> steve beber ayaa waxaa uu qiray in <simitation> madaxweyne joy beden <simitation> aanu haysan doorashooyin wanaagsan oo ku qasbi kara ruushka inuu ogolaado in kormeerka dib loogu bilaabo ama uu ka qaybgalo kulanka guddiga la talinta labada dhinac inkastoo heshiiska uu u adeego danaha labada dhinac beber waxa uu tilmaamayaa in ruushka ay tahay inay isweydiiyaan waxaa dhici doona haddii heshiiska cusub ee stark burburo iyo maqnaanshaha xayraadaha heshiiska ciidamada maraykanka waxay si xoogan islamarkaa qarash yarar u kordhin karaan tirada madaxyadooda gantaalada blastiga ee isaga gudba qaaradaha taas beddelkeeda matthew wallen oo ah maamulaha mashruuca amniga maraykanka oo ah hay-ad cilmi baaris ah oo diirada saareysa arrimaha milatariga ayaa sheegay in ruushka aysan qasab ahayn inuu jabiyo heshiiska stan balse taas bedelkeeda uu sugi karo inta uu ka dhacayo si loo abuuro cabsi dheeraada oo ku saabsan korarka nuclearka iyadoo ujeedadu tahay in la yareeyo taageerada reer galbeedka ee ukrain haddaba daawade maxay kula tah aragtidaada qeybtoose commintigai noogu ra mahadsanid barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawaneyseen markhaati t v qeybtamanagayntaas barnaamijka kan xigeyntana ku kulmeyno nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu А снять осевое крепление.